daawadayaal waxaan mar kale aan u soo noqonay inaan ka hadalno dagaalada ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka City kaasi oo aad moodo in uu sii karar qaatay mar kale ayaa dib loo isku noqday hadda waxaan dib u istaagi doonaa dagaalka iyo goobaha uu ka soconayo iyo waliba maxabiista aad u tiro badan ee laga soo qabtay maamulka Anfarta barnaamijkan waxa uu heliyo saaxiibkay Dr. Shade oo si fiican ula socday sidoo kale barnaamij waxaa asna ka hadli doonaa oo kan dhexdiisa ee dagaalada ka soo cusboonaaday dhankaasi galgaduud ee u dhaxeeyo beela walaal ah oo Soomaaliyeed oo iyaga naftooda ku faanayo dagaalka beeleedka inay guulo ay ka gaareen ee Dr. Shadow ma kora soo dhawow hadaan ku bilowno dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City ee waxaa moodaa mar marka dambeysa in dagaalka uu sii cuslaanayo hadaa waxaad noo dulmartaa bal dagaalka goobaha hadda uu ka soconayo iyo guulaha ee hordhaca ah ee dagaalka la soo sheegay aad iyo aad baad u mahadsan tahay bidhaanow dagaalku waa culus yahay niskii dambe ayuuna ka bilowday galbeedka City jahooyin aad u badan oo ciidamada Anfarta ay soo qaadeen ayadoo dagaalku marba marka ka dambeysa sii cuslaanayo deegaanka hordhaca bidhaanow uu ku sii fidayo iyo qolyaha Anfarta ee duulaanka soo qaaday waxaa si weyn loogu jabiyay bartamaha magaalada Madare halkaas oo si weyn faraha la isku saaray dagaal faraha laga gubteen oo ka dhacay bidhaar wuxuu uga Anfarta weerar bay yihiin weerarkooda waxaad moodaa maalmahan inay sii xoojiyeen si istaba joogana inay weerarka u soo qaadayaan inayna ku qus qaadanin jabkii gaaray iyo magaalooyinkii badnaa ee laga qabsaday ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gacanta ka dhigeen inay ku qus qaadanin baad moodaa laakiin bidhaar waxaad moodaa dagaalka Anfarta inay qolyo kale ay dabada ka tageen cadaadisna xagga Anfarta uu ka imanayo ciidamada lagu saarayo inayna dagaalka joojinin ilaa ay gebi ahaanba ciidamada Soomaalida ay dhulka ka saaraan marka magaalada Madare dagaal qaatay ugu yaraan waxaa la dhihi karaa 8 saacadood dagaal qaatay ayadna waaxigeeda iyo deegaanada ku hareeraysan ayada bartamaheeda ka dhacay halka Anfarta si weyn iyo jab uga soo gaaray iyadoo maxaabiis aad u tiro badan laga qabtay dhaawacyadu waa tiro been oo iyada kuwaas la ismaba weydiinayaba dagaalkuna weli waxa uu ka socdaa deegaano horle laakiin bidhaar waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye inay maanta maxaabiista Anfarta ama ciidamada Anfarta inay si horin la dhihi karo inay isu dhiibayeen oo jabkii halaagii ugu cuslaa uu maanta ku dhacay welina firaxkooda uu gobolka si weyn ugu firdhay deegaanka loo yaqaan xerada baabocob waxaa lagu qabtay ugu yaraan 17 askari ayaa ayaga qoryahooda iyo uniformkoodii halkaa lagu qabtay laguna diirtay sax ayagoo gacanta u galay ciidamada deegaanka Soomaalida sidoo kale deegaanka ama xerada loo yaqaan Casbuli ayadana halkaasi dagaalkii ka dhacay guushu waxa ku raacday Soomaalida waxaana lagu qabtay ciidamo ka tira badan kuwa aan kor ku soo xusnay lagu qabtay baabaco oo ugu yaraan ayuuna gaaray 21 askari oo dabliidii dagaalamaysay Anfarta waxay u dagaalamaysaa kooxo kooxo mid waa liyu boolis mid waa maleeshiyo mid waa ciidamada caadiga ee beelaha rag macuus leedahay kuwa maleeshiyada ugu guma loo yaqaano marka way tiro badan yihiin dagaal markay qaadayaan hal goob ma weeraraan bidhaano waxay weerareen 7 meelood oo ay isku dayaan in gurmad loo kala helin maadaama ay Soomaalidu haa Soomaalida maadaama gurmadkeedu uu fog yahay oo laga yaabo ciidamada waqtiga dhufaysada kuwada jira mooyeen inaan ciidamada waqtiga meesha ka dhow jirin oo deegaanka ay kala fog yihiin dhulkana dhul la xoreenayo ciidamada lagu soo dabciidamada ciidamada meel fog laga keenay yihiin Anfarta marka deegaanada waxaa ka way degantahay oo dadkii miyiga degan tuulooyin badan oo ciidamada joogan ba jira gurmad badan oo ay isdaba dhigeen marka ayadana Casbuli jab xoogna ay kasoo gaaray 12 bayan gacanta laga dhigay 12 haa kuwii waa tan baa gacanta laga dhigay sidoo kale ayana dagaal xoogan oo ka dhacay ayana dhanka loo yaqaan caska halka ayana faraha ayaa isku saaray waa meelaha maanta sida weyn loogu hardamay waaye halka meesha waxa la yiraahdo waa face weyn buu hawa waxa la yiraahdo hubu u tira badan laga soo qabsaday halkaasi face weyn baa ku yaalay face ka ayana way ku jabeen ayana ciidamada Soomaalidu waxay shaaciyeen inay gacanta kaga dhigeen askar gaadhaysa 25 oo horjoogayaal waa weyn ku jiraan marka Anfarta dagaalkan had u dambeeyay horta 4 saac ka badan uu qaatay oo dagaalku baa 25 soo bilowday ilaa waqtigan waxaad moodaa Anfarta inay dagaalka ku jabayso lagaga gacsareeyo inkastoo weerarka ayagu yihiin oo deecida weerarka qaas waayaga deegaanka Soomaalidu feeska ku jiraan sidoo kale waxaa xusid mudan inuu hadlay nin ka mid ah dadka qorayaasha Anfarta oo inta badan asna barbugaan dhalinyarada waaweynka ee baraha bulshada ku jira ka mid ah oo dadka Anfarta la hadlay wuxuu yiri dagaalkan guul iyo guur daraba
هدينا لغا غوست انا عفرتان هي يري هدينا لغا غوليستو دمبيل يال بانا هدان غوليسنا دمبيل يال بانا تصالو و سو قاتاي دغال كان هدا بيل بو كسيدو يي غورتي دولان كو بلوداي دور جير هكد بو غالاي سوماليدو ولي هل مر با لهايا موقال ير اسكر سي وناغسن لولا دغمايو يسو بانتي و بيي يي عني و خبل سينايو و اسك لبسن و غالي انت سو ساراي لا سو غلبينايو موين ولي لما هي عفرت برامجي اي تيبنس عفرت في فيديو عكس الدنيا يعني رك دا وعيا رك جلكو دان اي باش وحيا ليسي رك غاجا اي ليسي رك اد بيو افر لا دي كار او غران تون بري بي افكا من سارن او نفتو كبا دين غل تاينا كدا عيا او لا جيري وري فرس نو ورن دل حيو او غبد فودي او عياريان اي سدل النبا او عياريان عبيسا اي سو بنغان ميداس بيها الى حقوق الانسان كلا تو دعوتو بلاوتو عفرت وا لا غري بركو خليهي وداو عيا ميدكا سو قبتين انو قريا حشيغينا ايو ليه صح dagaal kharab wada marka ee bidaar waxaan la jeedaa marka ee waa nala wixii roonaanaya marka waxaan maqlay in hay'adaha qulaysanka in loo gudbiyo afartu tacadiyada ay u geysanayso maxabiista ee waa run oo afartu loo gudbiyo dad waxa jira u dooday xuquuqda xuquuqda ee dadkan ay dhibaateenayaan oo dadka goolka city jooga qudhigooda meel u baqay dhaama wadan dal iyo dibadba waxa la lagu soo duulay afartu baa lagu soo duushay afartu baa ka cabanayna deegaanka Soomaalidu waxa socda uu daawanayaa qolba wixii ay soo bandhigay uu gudbinayaa diwaan gelinayaa in afarta dhibaatada waan dad noocaas ah u dhibaateeyeen marka afartu waxaad wada waan niman aad u xaraaqsan ninku marku xaraaqsan yahay inay waxyaalo badan ka soo baxa marka aad ay halka qirtaanba waxay moodan inay guul gaareen markii kamerada keenayaan saxba isu jirdileen dheeqay ciid bay soo marbarnayaan soo wasaq badan ka muuqato ay soo dhigayaan sax انا بنام في حيوان غبي وحكم عينين اما عيسى تنمي صومالي ها بس وحي كوالا يمداد صومالي تهي ودل دار عيسى ترى ولا لك بعد وحي كوالا انا عيسى سيد لغالمين عيسى هنا عاد عفرت واركن بر برنامج شب بدن اي ودان ما فهمت مركا اوشو اد بي ودك تهي بدار مر مركا دمبيسنا دغال ديغان نور لا كو فيستفيديا ما انت دغالدا دحاينا جب حوغن اي سو غير عفرت وأنا من هاي تجارب خم إنه يهاي متى كم تنبسطها أو سمال جروبه وين كجارية متى كم إذا ذكر سي واحد يعني عفرت أنت بدل من تجارب ذكر بوم بوري بره بروشة وحياة وشة وعقبك أو غيري ورميت كنا وترى بدل يهاي أو ترى بير بالنقضي لكن وكل يهاي وحي لو أنا عيدا كهران عقف هل مرت أكل وقضوا متى الوقرة وذاك هل مر لو داس هل مر لا حوار وضرد حوار وضرد هي ما كنت يها هل ميت كي نو قر مي مركز تعيني هاي هي بلا سمينه سي ما تقع ماي هل مر لو أصل عجائب هاي بسنة شو دو كرمات بحار كي ني سمارة هي قيمة كلو كم يد عيدا كي وقت هو سمي وبعوت ولا عيدا في رشين هلو قر أو هلو قر ما تقع ماي رشين هلو قر نيان لا يقر نيان هو نوين جبه ما كنت حلي أتقعد حدي وان ويك هدو صعود عفروا حلو كديس هي خاوه كوك كلامه وان قلت مركا أريد أن أقول تمر ان عفرت جبته او دي باهيده iyo maartay ee dhibaatooyinka ay sii socoto gobolkooda lagu kala cararo ee waa run guule Soomaaliduna way adkaysi badan tahay ciidanka Soomaalidu hadda sanad ku dhow galbeedka city way joogen ee yemen sida in xuduudaha joogen laakiin way joogen ee adkaysi uu qabeen afarta weerkeeda iyo durdurkeeda ku soo dhacay markaas laakiin maanta waxaad moodaa in ciidamada intii hore laga badiyay gobolada deegaanka xuduudkiisa la soo xiri doono ay u badan tahay dayalkan tartiibta u socda Soomaalida ay ku darantahay ma aha waxay ka waa arrin siyaasadeed waa dagaalka qayb ka mid ah xeelada dagaal waa in nimanka la daaliyo ay weerar badan soo qaadaan ay jabaan dhaqaalahooda u baabo ciidamadooda ay baabaan waxa soo dhan ayaa xeel dagaal oo dowladeed Soomaaliya waa taatikada dajii waa marka way jabi afarta weena baabi Soomaalidana guuleysanayse ciidanka deegaanka Soomaaliya xaq buu ku taagan yahay dhulka difaacanaya ama santahay inta aan ka bixin waxa ay doonaan dhankaas iyo galguud baan tagi doonaa عبن واحد قرتي كوب حق قاضي نقب ها يبقى قرتي عبن ما أنت أنا قرت أقول إيش عندي الحمد لله إلهي بنا أستوري إلهي بنا أستوري تكفي عبن حافظت على روحي وحن زوج عندي فاينل ماشي يعني أفرتي دبليو دبليو سي يعني النبي لا رسم مكان قانة تذكر وحي سو قريان واسد حديد دبي إذا بركب قلنا فيك وحيدين وعلى قلنا حبيح دونا صح marka aniga waxa saddex gooyay ila sanaya ha laba la saaray marka labadan beri shalay la maanta faatixada akhriin quraan akhris baan ku jiray ko
ciyaartiina siyaasadda isu bedeshaan si u socotaa mar sida lagu halgamay sibaa saaxadda laga soo dhaafinaya laakiin maanta markaan guuleysanay jaambiyoonkii iyo maartay koobkii ay gobolka nagu qaadeen dowlad deegaanka ee afdharka waxa lala durmaray farxad caaw si fiican u saxnaaya laakiin madax xamayr maxaa wax hadal la wadaa wadaa buuxi la xulay nimanku khayaanay jabinay sabayaan ciyaartii oo socota xuseen qasim meesha fadhiyay xuseen qasim meesha fadhiyay nimankii gool dhaliyay time dhamaaday yaa time dheer lagu daray haddana dheer intii lagu daray dheer kale lagu sii daray waa nimankii fursad la sii siinaya haddana waxaa la leeyahay mar kale khaladaad baa dhacay waa niman gaad ma samaynaya arrintaas ka waxba madaxa xamis marka sidii lagu sameeyay nimankii nimankii daawam sii kutubay shirqool bay wadeen laakiin ilaahay baad waan guuleysanay alxamdulilah xamar waxaa la dulmartaa dhankaas gudgudood iyo dagaalada ka soconaya beeleedka meesha mareexaan iyo meesha fiq cumar ay isugu casaareen niyo horta arrin nasiib darro ah ayaa ka dhacday halkaasi waan uga tacsanayna horta dadka soomaaliyeed halkaasi ku dhintay ilaahay ha u naxariisto labada dhinacba kuwiigu wax yeelloobeen ilaahay ha u booga dhaya ayaan leenahay hawl arrin adag oo dadka soomaaliya soo xusuusanaysa taariikh xumar ayaa halkaa ka dhacday hadda waxaa arkay nin oday oo hadlaya oo dagaalkan ka hadlaya oo dara ku faanaya wuxuu ku leeyahay labada dhinac dhimashadu hadda 62 gaadhay buu dhaawacuna 100 wax wiilo soomaaliya dhimanaya meesha lagu dagaalamay hadday ahaaleen ceel biyood ama meel ahan meesha lasku leeyay waxaa lagu leeyahay oo waxa lala yaab waa caws caws mudaan ka bilowda caws meel caws ah oo kadina geel baan daajinay ma daajinays marka caws bay waxaa u dhimatay 6 qof 6 nin baa u dhimatay marka waa jaahilnimada soomaalida caamalkan ku dambeeyaan ayay ka mid tahay hawshaan aad iyo aad unu cambaaraynaya bal aan kugu soo noqdo saaxiibkay farabadan ugu soo biiray badhano aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay oo isaga laftigiisa uga horreeyey ninka lagu magacaabo doctor shida isaga laftigiisa si weyn buu uga horreeyey horta anigu afdheer baan la jiray oo xagga dowlad deegaanka soomaalida aan ku horreeyey afdheer waa dad inta badan qaada kooka dowlad deegaanka soomaalida waa dad khibrad u leh laakiin waxa weeyaan dowlad deegaanka kale inkastoo aad u fiican yihiin laftigoodu laakiin waana laga badiyay baan dhihi karaa laakiin guushu xagga ciyaar wanaagga marka la yidhaahdo iyo xagga maaragtay ee dhan walba marka laga fiiriyo waxaa kulahayd gobolka afdheer ba kulahayd marka qolada nasiib u baa siiyey mooyaane wax hadda weyn oo inkastoo hambalyeen wax weyn oo hadda siiyey waxaysan maba jiraan taasbataasaa kaga gudbaya warbaahinta maraan haddaa indhaindhaynayay dagaalka labada beelood ee walaalaha ee soomaaliya galgaduud ka dhacay wuxuu noqday horta dagaal aad loola yaabay buu noqday 6 ruux horta meeshaa ku dhimatay dhanka kale waxaa kaloo iyadana jira dagaalo kale oo kooxda AS ayaga laftigooda lagu qaaday iyo dowladda eldheer ha ayagana 6 baa ku dhimatay meeshaas waa 120 marka lagu daro nin oday ahoo muqdisho lagu dilay maxay noqonaysaa 121 ruux bay noqonaysaa kuwii cafarta markii lagu daray xagga dowlad deegaanka iyagu waa budo gaar u tumane iyaguna 200 iyo inta in ka badan bayba tagayaan laakiin inta waxaan ka wadaa dowladda hadda maanta uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa la yidhi 121 oo mid oday yahay muqdisho lagu dilay inkastoo dadkii dilay la soo qabtay ayaa ku dhintay baa la yidhi madaxweynuhu marka wuxuu u safray isla maanta dalka norway oo shir heerkiisu aad u hooseeyo oo uu yahay baa la yidhi shir agaasin ama heer wasiir loo diri karo ayuu madaxweynuhu wuxuu u aaday dalka norway marka warbaahinta waxaa la isweydiinayaa madaxweynuhu maadaama norway u safray wasiir loo diri karay agaasime xataa loo diri karay wadamada qaarkood waxay u dirayaan agaasime u dirayaan agaasime ee wasaaradeed ayaa loo diraya laakiin innaga madaxweynaheennii baa tagay oo dalka norway tagay su-aasha dadku marka isweydiiyeen baa waxay tahay haddii dalka norway madaxweynaheedu ay 10 qof ku dhiman lahayd dalkiisa ma loo iman lahaa looma imaadeen marka maanta waxa weeyaan waxaan leenahay hadda korba waxaan idhi waxaan horta qoladan kooxahan ka durdurdeeyo koonfurta soomaaliya ee bidhaan horta wax la abuuray wey dowladduna lama raba inay guulaysato kuwana lama raba in laga guulaysto waxaan waxa weeyaan waa fikir gura-aan oo la abuuray haddaba maxaa laga dan leeyay waxaa laga dan leeyahay dhallinyaradii soomaaliyeed ee 30-kii sane ugu dambeysa dhalatay in la dhameeya la raba sideedaba
dalkan si tartiib ah lagu qaato wa inta inta qorshe kaliya laga leeyahay laakiin Soomaalida xalama imanayaan Soomaalidu xalama imanayaan tusaale dawladdii hore waxay isku deysay bal xal ayadoo qoreys badan u jiro inay xal la timaado laakiin hal baan ku idin dawladdii tan ka horeysay markay jirtay dagaalka qabaailka ma jirin oo dadka inta badan waxyaal kale way jireen dagaalka khawaarijta iyo waxaas lagu yara laakiin hadda markii Xasan la doortay يا دم قديم بالكلية هذا، نمن كاسيل لبلا كحودة كح وحيكون صار سنتين دولة ديجان كصومالي ده، أو أنت بدو ما كحلا كحنا وكوي صومالي كحلا، إن كستو فكر كاسي عدنا أصيبة هي قارة اتحاد بصوبة اتسام بصوبة سلفية جديد بصوبة إبراهيمية وعصوبة قلا كلو اللي يراهدو تكفيرية كوا كلو إيه محن كلو بقلال لكن إسكو هالمذهب وين؟ وحاس أدل ومذهب كجود أما جيت كجنت يسوع وهذه قوة عروضة. من كدور الدجان كان كذلك. تصالير برهب أمضى الصومال دين عسيو. حلق أبد إلي. وحد ما تلاو بقول في الدوات تنكون بعد ما. لكن ده كان لينا يوحى لينا ينام كأبد إلي لينا يي. هي دور إثيوبيا. لكن ما تشيرن بنان وفيري ودور الدجان كمكتئب. ما تشيرن قبائل صوماليات أو قبيل قبيل كلا كل دولها هي ما تشيرن. صح. oo tusaale ahaan hal maalin iska dilay hayay lixdan ama toddobaatan iska dilay ma jirin bil ilaafa xilligii dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hore markii ay jirtay magaalada Galkacyo waxaan xasuustaa in lagu kala qabtay maxan ku dhaabay beesha saacad iyo rag iska dhiga iyo beel kamida maxan ku dhaabay iyo leel kasta naga iska dhiga iyo majarjaan wada socda iyo majarjaan wada socda yaa dhadhaadinay gabadhii Itoobiya dhadhaadinay maxan oo gol lahayn markaa xilli waagi hore wad ogeyd konfurta Soomaaliya nagba la saga dhigay konfurta guliba qabaailka dirta iyo beelaha jareer weyni iyo aad bay u farabadna xilliga madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay aad ba nag la saga dhigay jirtina hadana way soo noqotay marka calaamada su'aal ba saar marka calaamada su'aalkaas waxay tahay waxaan yaa soo celinaya waxaan habu ka imanaya waxa hurinaya ku sheegaya marka waxa hurinaya waxa weeye wa system ka nidaamka meesha ka jira hadda dawlad deegaanka Soomaalida markii madaxweyne Mustafa uu meesha qabsaday isagu cidna ma aha ee uu meesha la wareegay deegaanka Soomaalida qabaailka is dagaalamaya saddex bilood gudahood oo maxaa ku dhaw gobol uu ka jira dagaal ka jira ma ina dhicin yah hurnaya nimanka la yiraahdo tadamo ee dawlad deegaanka Soomaalida haatan ku habsaday oo asalkood ikhwaanu muslimiin yahay ayaa hurnaya sababtu maxay tahay maalkaad shaqo doonayso qof aan fikirkooda ahayn lama shaqaalaysiin oo tadamun ahayn waa inaad tadamun tahay tadamun ku dhalay tadamun aad sii dhashay adiguna yacni waa fikir gufacan weeye sababtu maxay tahay inay iyagu deegaanka Soomaalida ay ku bataan weeye dhanka kale Soomaaliya ku soo haday Soomaaliya waxay ka faa'iideysan horta waxay ku dhigeen 1990 ka wadi haba kala firqaha hadeen goobaha waxbarashada gacanta ku dhigeen goobii waxbarashada iskuulada ay sare ku wi hoos waxood dalba gacanta ku dhigeen sababtu maxay tahay in afkaartoodu ay faafto oo jiilka soo baxaya ay sabcid kale ka faa'iideysan hadda waxay joogan qimmi caali ah joogan meesha ugu sareysay dalka Soomaaliya laga maamulay joogan hadda waxay qaban lahayn hadda dawladdi hore waxay yareysay barnaamijka qabaailkii lagu la dagaalamay sababtu maxay tahay waxay u yareeyneysay ummada Soomaaliyeed waxba isku ma haystay laakiin waxa wax la abuurayo dhanka wadaniyada loo jeediyay waxa la soo celiyay astaamaha qaranka Soomaaliyeed ba la soo celiyay ciidamadii xogga Soomaaliyeed ba la dhisay dakadihii ba magarad wax laga bedelay hawadii Soomaaliya la soo celiyay waxa ku jirtay Soomaali Ireland wax la yiraahdo in la soo celiyo Soomaali hata hostali yidila Saudi laakiin hadda maanta wad arkaysaa TikTok ee maxaan ku dhahay xaqi kale ee maxaa iskale waxa anaga iskale galmudug anaga iskale qoladii kale maxaan ku dhahay ee majerteen maxay dhahay iyaguna maxaan ku dhahay butland yaani waxaan yaa abuuraya waxaan waxa abuuraya nidaam kan wadaadaysan ee asalkiisu islaah ahaa ee ikhwaan muslimiin horta meel ay galeen taariikhda markaa dib u fiirso Soomaalida wax badan ba ka khasaanay barnaamijyadana ka warramaa ficnaan lahayd meel ay galeen oo adduunkan islaaxda lama arkin ba sababtu maxay tahay waa laba xaalo
مر وهرت وفكر كان أي أمسينهم أيه وهرجع مرت مرك لبعضنا وحي أشقيان تواسيس سردون أهو ودمت رجال بيت أيه ودمت درسك أشقيان مرك وحن وحي كسفولة هي ما هبا وحن مرك فكر كي يقول أنا بخيادين يا تصالة هذا واحد جبت برنامج عن صوب ودم أو لأنك دور دجاجك عن كويسين دونه ونما كلي له هذا تضامن حرير كيجي يتيب يتيب يلف كده هي كده هي إصلاح ينما كلي له هذا ينما كان هذا هيستاء محاك وده دم شديد الصومال يا هيستاء يتيب يلف حرير كده هي وحاس حاسب شو حيل جورو تشوي سبته محيط هاي حرير كولا يلا نه سبته حويا حكم كأن جا تشوين يدوك هنفرق لنا ad ma san tahay ee kornel faragoodo branch ka aanu dheeraaday marka aad la falanqeynta tadii bay raado daawadayaasha samuqaan ku soo aqmeer la wadaaga saaxiibada